انت مقعي موقعي وتقانا ما شعبك صوماليادو ملك السجوبتان وايدين سلام يا سلامتي سلام عليكم سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعاوة يو حرتي شيخة ويدي كسو سلام يا نيروبي وعن ادير تيك توك واركي دميركي قرعاها دميرة على سي وكدح قيلي تيك توك فؤاد دعالة فرمو كله وار فرمو هاقا وصي كجر ماشا داو وكدح قيلي تيك توك وحاويري عرب قرية وابو سلامي وحاويري سالم سكو وابو سلامي وحويري نينكي عبد حكينا ها نيروبي بودح جوغاي حبق ليس قروبو قراب السلام وبتاقا يعني وحبو صان أوران كارين سود ديلبو صان أوران كارين middan kale midna waxa raba inaad meel ku qorantaan Soomaali qof kasta oo Facebook igu la jiro waxaan idin ka codsanayaa videogan in aad la dagtaan meel la dhigataan meel la aad dhigataan iguna xusuusata daahir dameero marka hore midban goorta anigu nin waalan iyo من ملك سعى عجيرا مسكرا من هاي وحاس يجا يجا هذا الكود هالك صور يجا قوة هراء سوء أبي يوسي قوة صراء صور در در أذان كل هذا الله يا أذيك وعلي نك رجع ونك نك شيشيها الحين يوي تلكين الحين يها يا أذان كل هذا يا سومالية أنا ظاهر دمير عاوز وكاي دقي سمالة بالتفيدو جا ظاهر دميرو نيروبي أنا الله ديركا أنا جا أيا الله ديركا وحب بين هسكو شيء dad ka been iyo khiyaali ba kuma weelisa wuxuu yiri hartani ma aqoon baa yiraa hadalka qaarkiisa waa niman horbood wada ah miyahana diyo waaweyn waa nimanka haybtoodu tahay haashinka kore waa niman intay hodan yihiin hoo ku sii daray waa ka boodo hadal wuxuu yiri ogaadeen hadaan ahay dad oo umar koreeya ee uba xabaarkaan ahay iyo awta haashimi abtirsiintaydu waxay gashaa odayo waaweyn ee halkan uga arooraana waa odayga daarooda halkaas markaan soo kala dhigo wariyaha anigu nin darwiish aanahay ninkii ku xoreeyay baan ahay ninkii ku xoreeyay ayaan ahay mid baynu caawa aan kuu sheegaya daahir dameero nairobida aad sheegays madax hadday noqoto maal hadday noqoto intaba waxaanu dhalay iyo tolkay ayaa ka ah wasiirka arrimaha dibadda ugu horeysay waddanka Kenya soo martay oo haddana waxbarashada ah waayo hadda ma aha ina calaysay shuu baa ku dhashay ina calaysay maaha dhashay oo dhagayso waa gabar darwishada difaaca ninka joogaa baan ku dhahay waa nin ogaadeena ragga ugu maalka badan baan ku dhahay waa rag ilmaha Ismaaciil Jabartiya war qashin yahow qashinkiisa waxaad kareym garaysa oo aad tiri hebel gidibaa soo maaha waxaad tiri muqdisher anaga iska leh okay muqdisher anaga iska leh baati okay nairobi aad ka hadlaysaa soo maaha hooyaday baan sinay ugu dhashay waxaan ku yiri reer suldaan diiriye oo isugu lacaynaashaa iyo siyaad maxamuud iskama kay dhalin baan ku dhahay haddaana muqdisho tagi dameer cala suuq haddaan muqdisho tagin soo magaalo aad sheegatid maaha nairobi aad ka hadlaysaa aniga adiga waxaa ina kala saaray soomaali weyn baa meel noo kala saarsa cari muqdisho kaala bal anigu waan tagayaa muqdishoan tagayaa daynilaan tagayaa dhulka dhahwiyo dhan baa soo marayaa car adigu kaala wir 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 haddaana intaan muqdisho tago hoteel habargidir leedahay degid oo intaan laba neef ku qalo aanan masaakiinta ku quudin mabadi leerel yaqaan iska markay dhalin ma alla garacatay ku wariyaa wariyaa war dadkaad balaayo iskaga dhigtaa war guri madoobaad ku xidhan tahay war sahar dayacan xitaa waxba ma siisid sahar dayacan xitaa waxba ma siisid meel magaalada aad degan tahay wallahi inaan banaankeeda u soo baxay ja soomaali waxaad ku khalatay waxaad soomaali ku khalatay fiyuu aad youtube ka iibsatay youtubeka lagama iibsaday facebook ayaa waxaad tiraahdaa intaas ay tahdo waa fiyuu aad soo iibsatay nati
dadka masaakiinta madaxda yaani ku sharfi jira wax ku naagtin wax aad tahay ma jirto magaalada aad joogtidna garbage baad ka tahay haddaba mid kale oo xusuusinaya caawa jaahil inaad tahay oo xusuusaya kuwa minnesota jooga minnesota kuwa jooga ee kula soo xiriiray oo doontii ay saarnaayeen musbaarka hoose aan ka geliyay aadati ayaa maalin waxay ku yidhaahdeen yaani snapka soo jabiyo iyo facebook kaaso bala doqon inaad tahay islaam waalan oo minnesota joogta oo reeraha jeegatay ah ayaa maalin waxaad ku tiri dubay baan ku arkayo dubay baa sirdoonkayu iigu soo sheegeen cabdixakiin isagoo dubay jooga maasij baa igu soo dhacay haa sirdoonka daahir calaso dubay buu kugu soo sheegay waa qosle habeenkaasi niyada siniyada siniyada ayaan habeenka u qoslay waxaan ku qoslay dubay buu joogayo sirdoonkayga soo sheegay war islaamaha masaakiinta reerka aad sheegatay ilaa garac baa tahay waa isognahay dameer ma isku ciyaaranaa ani adiga garac baa tahay waa isognahay reerka aad sheegatay islaamahooda masaakiinta oo jaahiliinta ah iyo odayaashooda waxaad ku tiradaa banaayar sirdoon baan kanaal dameerow aniga adiga sharad baa inoo yaalla nairobi aad kaadas shalay oo dhan mshalay oo sadar taymkii iga khaldan caawa iska qaadiraysaba hotelkaygan jifa bartasan jifa shay oo dhan caawa caawa caawadan aan joogno isliiban saas wareegi shalay oo dhan kiin khaalid shaamicaan maqaayada la yidhaahda ayaan saa wareegay daahir dameero berita iyo salaada maka sii daran nairobi howlo badan baan u imaaday howlahaan u imi mid ka mid ah wallaahi oo billaahi oo tallaahi 99 magacee allah baan idinku dhaartay awowgaagii sodonaad inuusan qaban kare awowgaagii lixaad howlaha meesha aan uimin inuusan qaban kare adna waxaa ka hadlaysaa adna waxaa ka hadlaysaa daahir dameero fiyuu aada soo iibsatay oo facebooka iyo labaatareeyo qof oo soomaaliyo hadalkaa gaara war aniga hadalkan aan ku hadlayo soomaali dhan oo ugu badan qurbaha magaalada ugu saameeya ama ugu gadiya ama ugu dhisaa maraan kuleef weriye ay diid cagaarane salaan ayaan dejiyay salaan baan kuu saaray baan ku dhahay weriye ay diid cagaarane salaan baan kuu saaray ay diid cagaarano qoodha iyo xerada ninaan aada u jeclo ixtiraamaad tahay meel ku qor maalinta aan muqdisho tago daahir dameer wuxuu ku hanjabayaa in nairobi wax la igu yeeli karo laakiin qoodha iyo xerada caydiid cagaarano maalinta aan muqdisho tago oon muqdisho uga soo dhexeyso oo magaalooyin hawiya leeyihiin oo sharfan daynaya allah ayow buu yidhi allah ayow dad lama casiya buu yidhi darsnimo abgaar baa leh oo aan daynayna madaxdii hawiye iyo maalkii hawiye iyo maskaxdii hawiye magaaladoodii aan dhex istaago muqdisho cadday iyo meeshii aan ku dhashay weliba xaafadahayga aan saas u dhex istaago dameer cala suwow dameer cala suwow maalinta cadid cagaaran oo qodha iyo xerada ay soo weliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay allah hadalku saxariirsana waa sabcalabkeedii nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay allah hadalku saxariirsana waa sab alabkeeda hadda ka hor la tirsanayo ayaa hadda ka hor odayadeerka la dheeraaha nin ula tirsado wuxuu yidhi isku dheeralintaydu ku lumi dhagafkii gaabnaayo wau dhola aan buu yidhi inuu gabya dhalan ismoodaa war dameer calasow war dameer calasow war haba gidina matid garac baa tahay car anugu magaalo hawiya leeyahay aan saa u dhex mushaaxayaa aan usoo dhex mushaaxi doonaa waa u socdaa saasa usoo dhex mushaaxaya cal usoo dhex mushaax haddaanan dameer cal usoo kuu keenin anoo ciidamada soomaaliya saa u dhex taagan saa u dhex taagan oo madaxda soomaaliya sal soo leh weligaa waxba haweydiin carkaada mugusho aniga adiga caydid cagaarane ayaa inoo gar qaaday caydidoo gartaadaa qaadi doona inta ii dhiman nairobi caawa xaligan xun u qayiray qaadiro caawa taas meeshaadii quruxda badnayd baan jiifaa habeen dambe berito iyo wiigaan oo dhan
سأ وريجي شال سأ وريجي إسلي عاو صور وريجي إسلي يعني كو وريجي بل نكات هاي بان ربا إنا تسي سكدا تطوى الله عربي فان يوحا سكدا كوان حلقا يدي باتكات تتكا حلقا إسكدا سلامها أو شاكي عبد الحكيم وحياري وليا ماشان أولاد دانو للي iyo tolkii aan ka dhashaa oo dhaqaale badan iyagaana madax ka qarash inta aan joogo waxa ay u socdo qarash waana mid dowladeed federaal ah iyo waxa ay u socdo mid awlaad aanu dhalay iyo mid tolkay saas u socdo jawaabkay waa buuxa saas iska soo daba dhacsa taleefannadu waa buuxa jawaabku waa buuxa akoonnada ka dar wana ala قشن كانت هيك ويا يوتيوب يا أرساق قلب دوبات كحيان بنان أم السودح وريا من السلطان أنا كوكاتشا نيروبي أنا كوكاتشا يلان ديركا مغدشا أنا كوكاتشا يلان ديركا سوالي لاني بدنا أن هذا الكذب ده جاي السوالي لأن أساسا نسوسك على بحنايا سفر كان هو سفر كي يجوه الرئي وحمره كل جسمية بغدشو إن شاء الله وحب صورة مانا يا قاهرة waxaan ku soo noqon doonaa Nairobi waxaan u soo gudbi doonaa Puntland Somaliland marka caar nin raddaad tahay laba xilli ku maba tiide TikTok baad caawa ka soo qaysaa tiri habaq la shaqaraa ninkii wuxuu joogaa Nairobi hal soo qaraa salaad hal soo dilaad ka xishoonaysa aad ka baa sayrad hal soo qaraa salaad dameer cala soo dabka ku saaraya dabka marka laga baxo bisha Ramadaan ee ku noqdo bisha Ramadaan aan ku noqon waddankii aan deganaa lacagta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ayaan ku bixinayaa social media waxaan tagayaa xarumaha laga maamulo Facebook iyo YouTube labadaas xarumood baad dhex istaagayaa ilaahayow may konton kun oo dollar igaga baxdo dabeer cala soo time-ka ugu badan hadaan intaan California dhex istaago aanan ku gelin oo Facebook gaaga YouTube gaaga 50,000 qaraar haday kaga baxso labadii reer ee la yaqaan suldaamadi reer Sheikh Saxaq horta kale reer Allah shaydaan ku yaa suldaamadi reer suldaan deeri suu lacaynaash iyo dhashii Siyaad Maxamuud ma ihi baan ku yiri oo garaadada ahayd daan warka keen laakiin Soomaaliya meel ku qorta Nairobi ka hadda muqdisho magaalo uu kalan garayso ma wiiraado xeerka iyo askal ilaan ma aha halka santiga magaalooyinka hawiye leeyahay ka soo dhaxeysay arka wir walmadow ka qaylin ani adiga meel baan u xiranta ya damir alhimar arabtu waxay yiraahda alhimar ma yamshi illa bil asa wariya meejan adigu youtube lahkoro ka soo galay youtube baad ku nooshahay wareen toban jibaar kaana soo gala social media anagu lacagta social media arsaaq uma dhaqaan Nairobi daad sheegaysid daaraha uu dhaadheer baa nooga dhisa ma socdo qashin fuuq al qash madaxa ugu sarsaray saa tolkay wareya ba saran ninkan ka dhalan baahi baa dilay miri Allah hadal ku saxariif sara wuxuu yiri baar sare ninkan ka dhalan baahi baa dilaya Allah hadal ku saxariir sana abiir waa sab arabkeed yaa hartinimara qoon baa yiraa hadalka qaarkiisa waa niman hormuud wada iyo hanadyo waaweyn waa nimanka haybtoodu tahay haashika kore waa niman intay hodan yihiin hoofsi daray ka baax wuxuu yiri ogaadeen haddaan ahay dad oo omar koreeya oo uba xabaarkaan ahay iyo horta haashimi abdirsiintaydu waxay gashaa odaya waaweyn halkan uga arooraana waa odayga daarooda ka soco wuxuu yiri istimaadintaydu kulmi dhagafkii gaabnaayay wuu dhoola aan biiro inuu gabi dhaal ismooda wariya ka tayda ma xiran kartid ninka la dheereysa xagga jeega ka la dheereysa oo xagga aqliga ka la dheereysa oo xagga qabiilka ka la dheereysa oo xagga ilbaxnimada ka la dheereysa oo xagga xiniyaha waaba barkadaaba marka door doqono dameero waad ciiday laakiin Soomaali baa inaga kala saarsa ballanteenu waa Muqdisho iyo magaalooyinka haweeye ano marna shirib ka tumanaya marna ka gabyaya marna ciidankii qaranka saaw dhex taaga oo calankii buluug ahay cawaal saa oranaya ar magaalo hawiye leeyahay cabsoo anigu waa dhigaya dadka islaama masaakiinta ee kaba ka waaweyn Minnesota ku gashaday iyo odayaasha masaakiinta
ee aad shilimaadkii hadda shilimaadkii baa la isku haystaaba doontoodii hoostaan tan madu xisaabka gali biya sidis wara dabar aan soo hoostaan tabaan hay xalay dhanba soo jeeday caawo dhanbaan wareegayay sidii waa saxanaya laakiin muddada aan nayrow joogay hadhay meesha aan joogay xitaa ilaahay haddaan lokeshka aan joogay xitaa aan qariyo dhacdashaad ugu dhacda meel walba waa soo geliya meel walba balanta saas aanu ballan aan ku yiri wariya wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.